الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وزيرك وزارة جناسية وزيرك حجينك وزارة ورشدها قدوميها جودي قدقالها برلمانك إيو جودي قدقالها برلمانك جناستها قيبه هذا كلا دوان هي أذان للجوجا نمان مرتشرفك يورياش وحد الله نمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي آذان أسود وينا ونفرحنا ما أنت كلن كان صدق جسود كأو أو بنكي غيبتي دقالها إيو وزاردي دقالها إيو جمر في كمرسي إيو جناس تدي إيو ما هنقول هذا هي أدي يوسيد إيو وول بنكي يوسيد إيو فاو إيو ما هنقول هذا إن نلجوا يونيدا هذه فرحة أتاي إن سلوا ذاقنا بالوحيد دعي إيو واحد دونين كسر أنك جعلين ضد عادي هو كلو فرينا هذا لكن ما أنت وحنقول كوبنانا إن كورونا كوبنانا آذان أرمني discussion inteena na dhexmar oo ku saabsan dhaqaalaha waan u ceel qabnaa waliba oo in aan wax badan oo nagu jira inaan banaanka soo dhigna aadan u rabnaa dalkeena iyo dadkeena inay horumaraana waa u taagano waxaan u dhalanay ilaahayna wax noo siiyeen oo ugu mahadcelinayna inta kadib markaan u soo noqdo arinta koronaha runtii koronaha naf iyo maalba ganacsiga dhibaato badan u geystay oo dhibaato badan oo saameyn ku yeeshay nafta dadkaan la qabnay oo dhibta guud oo dadkaan la qabnay anaga waxaan noo dheeray dhinaca dhaqaalaha markaa fiirisid sektarada oo ganacsigu u qaybsan yahay ilaa 12 sektaraan ka koobanahay waa ku kala badanahay ilaa 9 sektar si gaar ah u saameeyay markaa fiirisid iyadoo ganacsiga yar yar iyo wax walba ilaa gadaal oo hoos u daadigayo oo shaqo la'aan oo abuuray laakiin haddana waxaa moodaa sektarada oo si gaar ah xanuun badan oo ugu yeeshay waxaa kamid ahaa shirkadaha diyaaradaha airlineska oo runtii aan dhihi karno diyaaradaha la soo kireeyay saacadaha la soo kireeyay waqti dheer heshiis la galay diyaaradina ma shaqeyn kartaa lagu markaas meesha taala lacagtina adeeg ugu socotaa kulay waxa ka arki doontiin prestationada hadda aan ugu tala galnay iyo waxa dhacay sida statistics-ka aan ka sameeynay waxa kamid ah qolada tigidhada oo kaleeto oo ayaga laftigooda inta tigidha jareen barnaamijka isu diyaariyay maxaan ku raahdaa cimro iyo xaj oo hoteelo sii kireystay oo lacagii u shubay haddana wixii ay ku go'een shaqaalihii intaas ka shaqeynay oo ayaguna saa u dhiban waxa ugu daran sida hadda laga dhawaajinayay bankinka iyo xawaaladaha oo runtii lacagaha anaga ganacsataan aan ku dhaqaaqno oo wax lagu keeno dalkan oo lacagii ay istaageen markay lacagii istaageen marka waxa timid cabsi ah in wax lagu soo adeegtaba in la weyn doono iyadoo taas jirta haddana waxa timid in adduunkii marka aragto supermarketyada la kala boobayo oo badeecadii la kala urursanayo oo anagii haddana lacagtaan ku soo adeegi lahayn aan lahayn oo maxaan ku raadiyaas bar wixii yar nooga imaan jiray istaageen diyaaradihii mararka qaar kaashka lagu soo qaadi jiray ayagana istaageen runtii cabsi waxa timid ah anaga wax ma soo saaran ama dhibaato kale lagu timaadaa markii waxaan la sameynay xiriir oo runtii wasaaradda ganacsiga Google ay noo dhigtay wasaaradda maaliyadda uga mahadcelinayna oo tale anaga ganacsiga isugu nimid idea waxa la keenay ah in oo cashuur dhaaf la sameeyo si morally dadka markii wax la dhimo xoogaa baqdin waxa imaanaysa badeecadii aad xareyn lahayd ina istiraadada damo imaanaysa ka jaban marka policy-gaasi soo jeediyay wasaaradda anagana aadan ugu aqbalnay waxa la dhimay briska iyo saliid briska iyo timirta kala zero taxation laga dhigay burka iyo saliidana waxa laga dhigay 50% runtii wax badan ma ahayn waxa la dhimay laakiin cod ahaan ay saameyn u lahayd waxa kale oo soo gudagalay xilligii ramadaanka oo asagana cabsidiisa lahaa oo ramadaankood ogtahayba badeecadu ay iska kacdaba markaas haddana gulihii wasiirada iyo guddigii loogu tala galay inay koronahan u adeegaan markasta haddana habeen walba wasaaradda ganacsiga wasaaradda maaliyadda xafiiska madaxweynaha waxaan ka wada shaqeynay dhaqdhaqaaqa ganacsiga maalin walba waa kacay waa dhacay markii la dhaho anaga shayga waxba ku darsoomay xooga xanuunayn la ahayd waxaan aad ugu dadaalaynaa marka inaan dadweynaha aan wax lagu qaaliyeyn maarta meesha lagu celiyo xaq rabbina sicirka xaq rabbo ka go'ay ilaahay waa nagu garab galay oo ma dhicin badeecadihii ku bilowday $25 markii dambe iyaga $18 gaaray qaarkood badeecadihii aan isla waa qaaliyoobi doontaa wax khasaareenba marka meelaha kale khasaaraha xoog leh oo ka dhacay waxa kamid ah shidaalka oo kale isagoo maray $114 kulay waxa conversation ka arki doontiin oo mar kaliya waxa soo dhacay $64 noqday $74 noqday $44 bardaraam oo dhumiyay marka la fiiriyo marka shidaalka dalku ku kaydsanaa lacag 25 milyan abaf ah markii uu ku khasaartay laakiin qofkii ma ka dhamaanin waxba u harsan oo dhaqdhaqaaqa aan iska sii jira meelaha xanuunka weyn oo gaarsiiyay hoteelada kamid ah iyo dalxiiska oo ayaguna ku xiraa diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqooda oo maxaan ku raad shaqaalihii ka shaqeynayay
iyo dadkii cuntada la karinayo loo soo diiday in la isu yimaado hotelka la yimaado oo jiifkii oo laga istaagay culays badanaa marka dhinac walba ka yimid meelaha ugu khasaaraha badan ay ka mid tahay warshadaha kale culaysaa soo gaaray exportiga waxyaalaha la dhoofinay dhibaato dhinaca qaarkood mararka qaar imaanaysa importiga waxaan xasuustaa iyadoo oo qolooyin China inta badeeco ka soo direen oo markii badeecadii ay soo direen ay dalka timid lockdownka markuu dhacay xafiisyadii China ee la rabay dukumeentiga inay soo diraan xafiisyada dhan la wada xiray markii la helo badeecada xamray taala dukumeentiga lama hayo waxay noqotay marka inay dekad iska taalo oo damage iyo storage iyo wax walba isaga socdaan waxaan isku daynaa wasaaradda maaliyadda inaan la wadaagno oo dhahan war waxaan cashuur dhaaf loo sameeyo ama si uun looga soo saaro markii qofka xataa milkiyada bill of lading kan lahayn oo wixii wada maqan waxa imaanaysa marka cabsi badan aad timid badeecada 6 bilood ay qaarkood ku gaartay meesha culaysaas marka qaarkood waxa laga yaabaa toon iyo waxba kamid ah waa baabeenba markaas u fiirso badeecadaha qaarkood waxa way kuleelkii iyo meeshii ku jireen runtii khasaaro badan soo gaaray dhinacyadaas oo dhan marka u fiirsato waxyaalo badan jiray energy oo kale marka u fiirso korontada oo kale ee qaybaha dhan waxa ku jira xalan oo kale oo shaqo badan ay ka socotay dukaamada ka furaa ganacsi badan oo ku jiray eerdin oo la xiray airportka eerdis marka si u fiirso ganacsiga dhibaatada soo gaartay runtii wax oo aad u xanuun badan waayay oo islaadahay wax rabaan xaqan oo ku tala gal waayay saasta ay tahay haddana ramadaankii aan soo guda galay waxaan isku daynaa iyadoo ganacsiga dhibanta haddana inay caawiso dadki waxa dib loo sameeyay ganacsiga ay sameysay barnaamij la yiraahdo afur walaalka oo lacag haddana inta ururiyeen ay markaas is caawiyeen markaas haddana saas marka sadaqadaas dhinaca kale ta furanayso ilaahay waxa aan maleeynay wax ka yar oo nooga dhigay waxa moodaa dhimashaduna ilaahay waa noo yareeyay xilli kuleelana waa ku jirna dalkana waxa moodaa cimiladiisu aad u fiicnaad hawadiisa marka si loo maleeynayo wax badan oo ka hooseeyay alxamdulillah marka waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo wasaaradda ganacsiga oo runtii dadaal badan kula jirtay dhinaca u gargaaridda ganacsiga marka u fiiriso barnaamijka quality control oo hadda lagu guuleystay dhowrka barnaamijkaasi wuxuu hadda faa'iido weyn u yahay sida hadda uu wasiir Qalooc ka dhawaajinay wax soo saarka dalka waxa yiraatay dhowr ay hadii tay dhowrkaas anaga aan helno waxa imaanaysa marka badeecad dhoofinayso hadaysan helin certified sax aadan u helin caalamka meel laga qaadanayo ma jirin ma haysanin marka hadda waa lagu dhawaaqay gudigana waa la sameeyay boorkina hadda lagu gacanta lagu hayaa waxaan rajaynaynaa marka SGS Preferred iyo shirkadaha la midka ay howlgalaan in badeecadan ay dhoofi doonto waxaan haysanaa maraakiibta lineriska ah waxa bilowday maraakiib hadda Saudi Arabia halkan oo lineriso jimco kasta imaado week kasta waa yimaada khudaarteena marka waxay bilaabanaysaa marka inay si fudud u dhoofi doonto markaan u helno dukumeenti dhameystiran oo international waxaan rajaynaynaa marka arrimahaasna sida hadda wasiir ku socdaan in la sii dardar gariyo si aan ugu diyaar garowno uga faa'iideysano arrimahaas si degdeg loo dhoofiyo waan rajaynaynaa shuruucda kale oo socotana in anaga iyo gudiga dhaqaalaha iyo wasaaradii aan iska kaashano runtii waxaan rabnaa mar walba in ganacsiga laga tixgeliyo intaan shuruucda aysan u gudbin golaha wasiirada ama aysan u gudbin baarlamaanka waxaan xasuustaa sharcigii company lowga aadan isaga kaashanay inkastoo asaga laftiisa wali aan dareemayno kulli laakiin ku noqosho u leeyahay mar kastaba waa isla fiirin doonaa waxyaalahaas oo dhan waxaan rabnaa inaan iska kaashano waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan iraahdo waxaan aad uga xunahay oo ganacsiga aad u xanuujinaysa ayadoo dhibaatadaas jirto oo waxaas oo dhan jiraan haddana waxaan la kugu daro wadooyinka naga xiraa wadooyinka xiran meel la maro male badeecadii warshadihii yaryaraayo hadda dhibana oo wax laga gadan waayo wixii yaraa ay soo saareen meel ay marsiyaan mal hadan dawladdu waxay ku leedahay canshuuraan rabnaa canshuurta ay rabeen ma rabaan facilitation inay siiyaan marka qaarkood aad u xanuun badan tahay marka qof adigi marka wixii waa bixinaynaa waxaan isleenahay waxaan wax ma tirimayaan laakiin haddana waxaa isleedahay badiilkeedii laga rabay ma helayno marka qaarkood saasta ay tahay haddana wadooyinka anaga dayactirayna anagoo wadooyinka dayactirayna oo laamiyadii hagaajinayna oo wadooyinka hadda aan isleenahay 60% magaalada Muqdisho dayactir fiican laga sameeyay haddana marid ma jirto hadda waxaan xasuustaa wadada hadda maalin dhaweyd la dhisay cirtoogta loo yaqaano oo bakaaraha ku dhow wadada haddaan xaq loo maraynin dadkii waratay ka sameysteen waxa lagu gatay badeeca lagu gadanaa markaas inta badeecada lagu wartay waxa moodaa inta la qodaa waxa laga taagaaba maxaan ku raata dalla diyaarado oo lagu ganacsanayo qofkii ilaa jidkii baahi ma jirto jid waxa baahidiisa ay iman kartaa hadii baawur marayso haddaan baawur marin waxay noqonaysaa goob ganacsi lagu balaa wadadaasna teediyar lama isticmaalin sida ay ahayd bridge lagu mari jiray qashinkeedii wasaqdeeda marka waxyaalahaas waxaan sugaynaa wasiirada iyo gudiga dhaqaalaha baarlamaanka waxyaalaha anaga aan investmentiga gelino ama aan laftigano isxilqaan aan ku sameeyno inaan helno maxaan ku raaa bedelkeedii raaxadeed hadii kale waxay noqon doontaa in ganacsatada marka iska joojiso wax ay dayactirayaan
iyo laamiyada ay sameynayaan sababtoo haddaan wixii waxba ku dhifan aad marayn waa dhadhan ma yeelan doonto marka culaysyada aan rabno waa inaan meelahan iyo waxyaalo badan oo kale oon rabay inaan kaga faa'iidaysano aadan ugu mahadcelinaa maxaan ku rahdaa wasaaradaha iyo iskaashigeenna iyo guddiga dhaqaalahaba iyo hawsha maanta la qabtay waxaana rajaynaa hadda ka hor wasiirka maaliyadda waxuu nagu yidhi koronaha lacag 50 milyan loogu talagalona soo gaaraysa markaas waxaan islayn tolow see loo qaybin doonaa yaa la siin doonaa waxaan ka fikireen marka haddana iska dhageysi lay noqonaysaa waa iska wadayna anaga waa sheegayna anaga awlaab ilaahay waxna sii ma ku talagarayne laakiin waxaan leenahay bal ummaddu ha ogaato dhibka ganacsatada soo gaartay iyo dhaqaalaha dalka waxa ganacsiga soo gaaray anaga naguma dhicin waa dhaqaalihii dalka wax ku dhacay anaga mar walba waa wixii u sii yaal warkaasaa waliba forex-kiyo lacagteedoo kaashka wareegaysana lacag badan baxday meesha oo ka baxday marka wadanka dhibaatooyin badan isdhex maray maxaan ku radaa xawaaladii istaagtay intii yaradoo forex oo la baxay maxaan ku radaa coroniyo maxaan ku radaa dhinaciisa ka yimid cabsi badan ay timid si badan marka dhaawacaas iyo dhaqaalahaas oo dhan waxa u baahay marka daraasad inta laga sameeyo wax badan anaga hadda ku arkameynay beesha inta la qoro haddana dadka danyarta ah ee shaqaalaha ah ee mushaaraadka ku waaya ama lagu ruqseeyay ama maxaan ku radaa loo geliyo la yiri maxaan ku radaa inta ay shirkadu ka soo noqonayso xoogaa iska fadhi la yiri dadkaas haddii kaalmo loo heri karo aadan u soo dhaweynayno insha allah jamarada gobolada saas oo kale iyaguna waa ay soo gudbiyeen waxa ay qabaan iyo culaysyadoo dhan barseeshinkan ay ku jirtaa saasaan u wada wadaagaynay waxaan mar walba ku xirnayn barnaamijkii oo golaha wasiirada wasaaruhu u jeergaraynayo oo habeen walba axad iyo khamiista lagu kulmi jiray markasta waa isugu soo wadageli jiray marka waxay iga tahay inaan warka badiyo mar rabo laakiin waa bilow fiican in la iswarsado lana tashado waana mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu